kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane ee Muuse Bihi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone Master Ernest Bai Koroma oo ka mid ah wufuuddii caalamiga ah ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 30 May 2022. ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha xoogwaran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo maray iyo taariikhii lama ilaawaanka ee ku qormay magaca jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqday kuwa indhaha caalamka soo jiitay, balse shacabka Soomaaliland ay weli ka sugayaan beesha caalamka wixii ay xaq ugu lahaayeen in lagu abaalmariyo oo ictiraaf caalamiya. waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Sierra Leone imaashiyaha uu ku yimid Soomaaliland ee uu ku soo taabtay xaqiiqda dhabta ee ka jirta ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacabiga Soomaaliland iyo xukuumadda oo ah midda ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku caanamaashay. madaxweyne Ernest Koroma waxa uu xusay inuu indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo waaya arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira, sida ay codadkooda u dhiiban lahaayeen iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya. waxaanu madaxweynaha soo gaarsiiyey warbixinta ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomtay isniintiina soo dhaaftay. kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay ku lafagureen qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda Afrika. ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu madaxweynihii hore mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kuwa kale oo ka turjumaya taariikhda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ee Taleex iyo goobo kale oo muhiim u ah qaranka Soomaaliland. mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa uga mahadceliyey madaxweynihii hore ee ka mid ka goobjoogayaasha caalamiga ee sanadkan ka qayb galay labadaasi doorasho. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.